ow wilaayada ayaa iska leh way haddaba haddaynu nidhi nikaaxu ma asaxo ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. shuruudii shaahidkii iyo weligana aynu soo sheegnay wilaayadii yaa iska leh. mas'aladan waxay yidhaahdeen fuqahadu raxmat ullaahi calayhim wilaayada saddex mid baa lagu mutaa, imaa inuu qofku ku muto binnasabi waalqaraabati, xigto iyo qaraabtinimo oo qaybta ugu xoogga badan ah, wa imaa inuu ku muto qofku bilwilaayeed bilwalaa'i inuu ku muto qof qofkan xereeyey uu yahay, wa imaa inuu ku muto bilwilaayati mas-uuliyad iyo madaxtinimo guuda ummadda uu hayo inuu ku mutay. saddexdaa waxaa dheer imaa inuu ku mutay bimilki lyamiini, afartaasaa wilaayada lagu mutaa. wixii intaa ka soo haray ee qof weli ku noqon karo waa qof intaa ku mutay inuu idan siiyo uu wakiisho ama uu mas-uul uga dhigo wey ama u dardaarmo qofkii wilaayada lahaa. haddaba dadka qofka dadka ugu dhow sideedaba wilaayadani looma jidaynin in dumarka lagu cadaadiyo, looma jidaynin, mana loogu talagelin inuu ninka wilaayada lihi gabadha uu wilaayadeeda hayo ku amar ku taagleeyo cidduu rabana diida cidduu rabana yeela looguma talagelin. asalka waxaa loogu talagalay dadkan xigtadeeda ah waa dadkii xumaatadeeda ka dhiidhihi lahaa weeye ee ka dhidhibsan lahaa. ciddii maanta waxu dhintee wax yeeshana laga yaaba dhiig inuu ku kala daadan lahaa, taniyo maalinkay dhalatay iyo xilliga ay guursanaysana xoolana ku bixiyey sharafteedana inay dhiig ku difaacaan diyaarka u ahaa, berri ninkanay isguursadeen hadday iswaayaanna waa aqalkii iyo reerkay dib ugu soo noqon lahayd. waxay mudan yihiin inay la fiiriyaan meesha ay gelayso. waxaa dhici karta in musuqmaasuq iyo khiyaamo ku jirto qofkan inaanu mas-uuliyaddeeda qaadi karin. rabitaanka iyo doonitaanka naftuna marar badan wixii danta ahaabuu garab mariyaa oo seejiyaa. carabduna waxay horey ugu mahmaahi jirtay xubuka shay'a yucmi wayusim, wax markaad jeclaato wuu ku indhiya dhagatiraa. oo jacaylku dhagihii waxa fiican run dhabta aa maqli jiree danta ana way ka xirmaan, indhihii aada waxa runta ku arki jirteena way ka xirmaan. ninkan waxaa laga yaabaa inuu ardaal xarig lama sitaan yahay, laakiin iyadoo aanay ogeyn dumar dumar baa baadha ragna rag baa dabagala. oo ninku qof dumara markuu raba inay fiicanta inuu ogaado boqol raga haddaad u dirtay ilaa dumar loo diro wax badan oo xoga lama soo helo. hadday gabadhu ninkiina iska ogaata rabtana raggu rag baa dabageli karee in laga soo xuraamo la ogaada ninkan sidiisaba diin ahaan gabadhan xilkeeda ma xambaari karaa, dhaqan iyo dabeecad ahaan gabadhan xilkeeda ma lagu aamini karaa, ilaa waa beerkii iyo dhiiggii reerkan ay ka dhalatay. saa darteed markii gabdhaha la isa siinayo waagii hore waxaa la dhihi jiray reerka gabadha la siiyey gabadha dhaqankeedaan idin siinoo leedihiine dhiiggeeda marihidin, macnaha inaad dishaan ood laf jabisaan ood wax yeeshaan arintaas xuquuqda aada leedihiineen gabadha idinku siinay maaha. gabadha dhiiggeeda marihiine dhaqankeedaad leedihiin. laakiin waxaan joogay galbeedka markii la tegay arrintii oo isbedeshay baan joogay, reer gabadh la siinayo reer gabadh la weydiisanayo oo wiilku reerku ka dhasha ay leeyihiin wiilkii dhaqankiisaasi leedihiine seelabalow dhiiggiisa marihidiin, hadduu idiin dhaqmi waaye booliska ha nooga dhiibine nagu soo siba laleeyahay goobjoog baan ka haya waan arkay. marka dhaqamadaa kala duwan waxaan uga jeedaa wilaayadu gabadhan ninkan u sheekeeyey ama gabdhaha kaliya qaraabadiisa u soo dirsaday ama iyo damac iyo jacaylku uu ka galay danteedu ma ku jirtaa ninkan
in gabadha lagu daro. Dhaqan soomaaligu waa wax diinta ka baxsan. Ninkan maxaa laga heli karaa, iyo muxuu yarad bixin karaa, iyo reerka muxuu dhaqaale ku tari karaadu masala dhaqan aan islaamka ku salaysnayn oon ka turjumaynin wey. Asalkii wilaayada saasaa loo jiray. Goortuu weligu xadkaa ka baxo, sharcigu xal buu sameeyeyo, isagoo taagan buu qaadigu guurinayaa. Awliyadana waa laga reebay. Gabadhoo nin xilkeeda qaadi kara uu joogo oo raba iyaduna rabto inay meermeeriyaan, falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, hadday iyagu si wanaagsan isu rabaan ninkaas inay guursato, waxba ha ka meermeerinina la yidhi. Awliyada sidaas haddaba waxaa ugu xaq badan ciddii marka ay joogtay daryeelkeeda iyo danaynteeda iyo dhibkeeda inay ka dhiidhiyaan oy ka gubtaan ugu dhoweyd baa mudan wilaayadeediiyo cidda hadba la xiriiraysa ay nolosha la qaybsanaysa inay ka warqabaan arrinta sidaa ah. Haddana gabadha ilmuhu markuu dhasho, dadka cidda koowaad ee xilkiisu saaran yahay, dhidid badanna la soo mara, dadkana ugu dhow aabbihii dhalay wey. Masaladu sidaa darteed baa masaladii dhaxalkay u noqotay. Saa darteed asalka qaraabada waxaynu leenahay laba juz-iyaad kala qaadi haddaba qaraabadii. Qaraabada markay ku sugnaanaysa xaqa wilaayadu, asalka qaraabada guud ahaan bay ku sugnaataa. Qaraabadii baa haddaba laba qaybood ah, inay qaraabtinimo jirto iyo wada dhalasho, iyo wada dhalashadii inay kala xoog badan tahay baa laba mas'ale ah. Inaan la alay intay wada dhalashada lahayd baa wilaayada yeelan. Say wada dhalashadaa usii kala xoog badnaayeen bay u kala horayn. Masaladaa tafaasiil yar yaroo hoose faahfaahin hoose maahane, duuduubka min xaysu aljumla fuqahada muslimiinta muran badan kama taagna. Duuduub ahaan sida guud waa la ysku raacsan yahay, laakiin sida loo kala horeysiinaya qaybo ka mid a baa aragtidii dhaxalka laysku qaban jiray oo kaleeta meelasha baha laysku qabanayaa. saa darteed wa awlal wulaati, awliyada wilaayadeeda dad kale kan ugu habboon ee ugu horeeya al-abu aabbaha wey. Gabadha aabbaheed baa kow mudan wilaayadeeda inuu yeesho haddii uu joogo uu gudan kara xilkiisa. uma aljaddu, awow baa ku xiga abul abi, aabbaha aabbihiisa. dhaxalkii waxaa ugu xigay dadka waxa uu dhalay iyo waxa isaga dhalay. waxuu dhalay baana xoog badnaa. fuqahada shaaficiyadu qoftan dumarkiihi wixii ay dhashay ee wiilal ahaa walaayada waxba kuma laha. maxaa loogu diiday? waxay yidhaahdeen laba sababood labadaba. kow weeye, ilmuhu hooyadii guurkeeda in laga soo doono waxoogay istixyaa buu samayno, masaladii xishood iyo yaxyax badan bay ku beeri, taasina waxay keeni inaanu si fiican uga baaraandeginoo si fiican uusan u fiirinin. mid labaad oo ka sii culusna waxay yidhaahdeen way jirtaa, hadduusan ninku nin fiican ahayn weligu maya inuu yidhaahda loogu talagalay. ilmihii wiilkay hooyadu dhashay maya hadduu dhaho hooyada warkeeda inuu yeelo amarkeeda qaatana waxaan macsiyahayn laga rabay, masaladaa cuquuq iyo caasinimay bilaabi oy beeri bay yidhaahdeen. marka tan mafaasid ka badan baa ka dhalan kartee, horta kuway dhashay inaga reebo, ori anigaa rabayso hooyo kuumihii intay dhihi lahayd ee ku cadaadin lahayd. arrintuna isku xumaanshay keeni kartaa inay ilmaha iyo hooyadu isku xumaadaan haddii ninka ay rabta ay diidaan. qisaduna wax hadda bilaaban ma ahee, dee waa qisadii mashhuurkahayd ee cali radia allahu canhu waardaahu, xilligii khilaafada uu hayay ee kuufa uu joogay qabsatay. hooyaa waxay lahayd wiil weyn oo dhowr iyo toban jir, toddoba iyo toban, siddeed iyo toban jir ah. nin bay rabtay inay guursato, wiilkiina wuxuu yidhi ninkan guriga kuma arki karo. qoorta markii laysu galay bay iyadiiyo ninkii wada hadleenoo wiilkan aan iska cayrinnaa lagu heshiiyey. see loo cayrin, guriga iga bax, gidaarku ka soo boodi, waa wiil hooyadu dhashaye gurigiisoo dhex taagan unbaa la arki. waxay go'aansatay inay dacweyso, ay maxkamad geyso, ay tidhahda ninkan ha layga qabto. de wiilkayga ha layga qabta ma dhihi kartee? waxay tidhi cali amiir almu'miniin oo ninkan aan dacwo ka ahay,
ma aqaano meelay uga soo galayna garan maayo, ninka guriga gidaarku buu ka soo boodaya, ha layga qabto wareedha see wax jiraa, war hooyaday weeye, guriga guriga iyagii weeye. Cali wiilkii buu gaar ula baxay oo wuxuu yidhi maxaa dhacay, wuxuu yidhi hooyaday nin bay rataana ninkaan diidanahayo saasay ii inkiraysaa. Cali wuxuu yidhi naa ninkan wiilkeedii baan ahay oo hooyaday weeyuu leeyahay, war waa beenti bay tiri, mana dhalin, mana arag, mana aqaano, meel walaygama soo galo, ilan caqabad buu ku noqday. Cali baa marka wuxuu yidhi gabadhii buu wuxuu yidhi dadkii kula dhashaa way weligaaga ahaa, way u sheegtay adeedii iyaguba beri ii wada imaadu yidhi. Wiilkiina wuxuu yidhi wariyaha xagga aad, walma guriga iyagaan daayaa, gadaal buu uga yeelo, wuxuu yidhi anaa hooyada ku ogolaysiine adugu waxaan ku idhaahday yeel. Markii lasoo fadhiistay qadaaya xiyalka baa Cali baa waxaa la yidhaha qadiyatu walaa abaa xasanin laa, isaga iyo qaadi Shureyx iyo dadka wax isdaba marinaya durba dhabbay siin jireen. Wuxuu yidhi Cali radi allahu canhu waardaa suuxida markii la yimid, awey weligaagii waa kan, war maadaa weli u ahaa niyo gabadha walaayadeeda anigi wakiilo igu wareeji, waan ku wareejiyey wi. Wuxuu yidhi naaheedhe adigana raalli ma ku tahay, ha raalli baan ku ahay wi. Wiilkii wuuhi soo fadhiisa alxamdulilahi rabbilcaalamiin wasalaatu wa waxagee waxu wadaa wiil kale de gurigii ka kari waayo wuu ku rabaayo waa kugu meherin buu yidhi asu xalaal noqotaan. Markay aragteen xajo dhab soo noqonaysa waxay tii yaa wiilal fufiri waxa wiilkaydii weeye oo socod maysa ka daa saa mar hore maxaa kuu diiday. Markay isku dir labadii isdhashay inay keeni kartaan uga jeedaa haddii weligii ninkii uusan habboonayn mayana uu yidhaahda ilmaheedii inay caaqis ku noqdaan bay keeni bay fuqahadu shaaficiyadu dhahaane warka xanaabilada ayaan naloo qabanin, xadiidka daciifkaana ayaan wax lagu salaynine, Ummu Salama wiilkeedaa guuriyey laleyhee nasaa'i keyrkii warinayaan kaana waa daciif, tanna maslaxaa laga rabay wilaayadee ilmahay dhashay mafsado ka weyn baa ka dhalan, taha laga reeba yidhaahdeen. Ilmahay dhashay haddii laga reeba dad yaa ugu xiga aabbaha iyo awowga soo ma, saa darteed wuxuu yidhi summa aljaddu awowga oo abul abi aabbaha kii dhalaya, awow hooyaa jiri kara, awow hooya ma aha marka, awow aabba weeye. Summa alahu walaal weeye, lil abi wal ummi aabbiyo hooyaba ay wadaageen, summa alahu walaal weeye ka afraadi, lil abi aabba keliya ay wadaageen, summa ibnu alakhi walaalkeed gabadha wiilku dhalayay eeddada u ahayd walaalkaasoo lil abi wal ummi aabba ay wadaageen, wiilkay eeddada u tahay ay aabbihii aabbiyo hooyo wadaageen baa xiga. Thumma ibnu alakhi lilabi, waxaa ku xiga kuwaa haddii la waayo wiilkay eeddada u tahay laakiin aabbihii ay laba kala bahood ahaayeen. Thumma alcamu adeer, thumma ibnuhu wiilkiisa, calaa hada tartiibi saan baa loo kala horeysiino, adeerka shaqiiqa ay aabbaheed labadaba wadaageen baa ka soo horeeya kay aabba keliya wadaageen, wahaakada caruurtooduna sidaa wey. Faidaa cudimat, haddii la waayo alcasabaatu, qaraabadii dhalashada ahayd ee sidaa ahayd haddii la waayo, falmawla almuctiqu, kii nicmada lahaa ee xoreeyey ninkaas ayaa wilaayada yeelanayo siduu dhaxalka u yeelan jiray. Thumma casabaatuhu, qaraabadiisa raggaa yeelanaysa intaa haddii la waayo. Thumma alxaakimu, qaadigaa yeelanaya, qaadigaasi ama imaamka caamkaana xaakimka waa noqdaa hadduu imaam muslimiinta iyo amiiray leeyihiin jiro, wuxuu noqon karaa oo kaleeta ciddii isaga uu meesha iyo gobolka la jooga madax uga dhigtay ee uga wakiilka ah, wuxuu noqon karaa oo kale ciddii qaadi laga dhigay qadiyadaha ay u xil saareen buu noqon karaa, kuwaasaa iskale. Haddaba haddii weligii la waayo qaadigaa yeesha, qaadigu dhowr xaalo buu ninka xaakimka ahi yeeshaa wilaayada. Xaalad waa middano haddii weli qaraaba iyo mid xoreeyey midnaba la waayo qaadigu waa yeeshaa, sababtoo ah isagu qadihiisu wilaayo iyo mas-uuliyad guud oo ummadda u hayuu qofkan ka mid yahay. Dadka kale laakiin waa garba siman oo waxay xilka iyo mas-uuliyadda u eegaan ma jiraan, ninka xaakimkaana mas-uuliyaddiisa
iyo tasarufaadkiisa waa kay yeelaan culimmadu qaacida ahaan siyaasa sharciya markay ka hadlayaan tasarufat اlimaami manuutatu bilmaslaxa, falka uu samaynaya ninka mas-uulkii waa inuu ku xirnaadaa had iyo goor maxaa dan iyo wanaag ku jira. Saa darteed xilka uu hayaba dadkan dantoodii iyo wanaaggoodu u xil saaran yahay, wilaayaduna taasaa la rabay inay xaqiijiso. Cid maanta xil hayso oo kaleeto oo xil gaara kaga dhowna ma jiraan, saa darteed isagaa leh. Gabadhu wilaaye weliba inaynan lahayn sabab badan baa keeni kara weligeedii la waayo, in la kala qaxay oo dadkoodii meelna lagu ogeyn baa keeni karta inaynan weli lahayn. In qaraabadoodii iyo reerkoodii ay gaalo yihiin baa keeni karta oo iyadu soo islaanto. Waxaa keeni karta gabadhani aabbaba sharci ahba inayna lahayn, ama meel bannaan iyo laqiiq laga soo qaaday weeye, ama ina hooyadeed weeye oo hooyadeed baa dhashay oo korsatay aabba, laakiin sharci ah ma laha, nin sharci darra ah maahane, oo wilaayo iyo nasab isagu lahayn. Asbaabo badan baa keeni kara gabadhu inaynan lahayn weli uga sokeeya ninka xaakimka ah. Markaasoo kaleeta qaadigu ama xaakimku wilaayada wuu qaataa. Waxaa labaadoo uu qaataa haddii muran iyo ismaan dhaaf dhaco. Walidaalika xadiidku wuxuu ahaa fa in ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lah, hadday murmaan oo isqabsadaan oo qofkii kufka u ahaa ee xilkeeda qaadi karay weligeedii oo taagan uu si iyo dana kale ugu diido oo dana iyo asbaabaan sharciga waafaqsanayn ugu diidana isagoo jooga la warin la wareey buu qaadigu meherin karaa. Waa xadiidkaa fa sultaanu waliyu man laa waliya lahu weeye, hadday isqabsadaan oo isxagxagtaan. Kadib qaadigu wuxuu fiirinayaa dacwadda marka la geeyo sababkani sharci ma yahay mise ma aha. Haddii uusan sharci ahayn wuxuu leeyahay xaquma lihidee gabadha guuri. Hadduu yidhaahda aniga yeeli maayo iyaduna ay guurka rabto, qaadigaa meherin, meherkaana wuu asixi oo guurkaa wuu asixi. Taa waataan kulaha kuma amar ku taaglayn karo. Haddaba kaasi waa xaakimkii ama qaadigii, niman weligiina ahayn, xaakim iyo qaadina aan ahayn, oo suuq madow laga kaxeeyey meel la madhabka kama soo galo, meel uu ka soo galaba ma laha. Masalada muxakamka la yidhaahdo waxay ka hadlaan fuqahadu, haddaan meesha qaadiba jirin maxaa la samayn. Runtii masalada masale fuqahada mutaakhiriinta gaar ahaan masalada waxay bilaabatay xilligii burburka muslimiinta, ay meelaha qaarkood soo martay inaan qaadi iyo xaakim lahayn bay bilaabatay. Inta hore muslimiintu maamul iyo dowladdii san oo qaadi iyo xaakim lay ahaayeen, ijtihaadaadkii markaa ka dambeeya waxoogay way isku maan dhaafeen. Qola waxay yidhaahdeen ninkii meeshaa la joogo un dadka odayaasha u ah ee labadii isqabsati iyo labadii isdishi iyo labadii isku xumaati iyo dadka nabadoonnada ee ka shaqeeya, dadkaasaa hawsha loo celin bay yidhahdeen, waayo dantii guud iyo masaalixdii dadka qolyaha nabadoonnada ah unbaaba u taagan. Wilaayadana masaalixdii in laga shaqeeyo ahayd qolada ha loo daayo. Fuqahada mutaakhiriinta qaarkood fataawo bixiyeen nin muxakam la yidhaahda ha samaystaanoy u wada xaaji dhiibtaan. Laakiin qadiyatulmuxakam ma lagu dabaqi karaa bimuqtada nusuusi baabu wilaayati nikaaxi asaxiixu la, laguma dabaqi karo. Muxakamku waxaa looga jeedaa asal ahaan loo keenay meel aan qaadi dad kala xukuma jirin, dad dhiig isku haysta, dad xoolo isku haysta, dad wax kale isku haystaay, haddii ay isqabsadaan yaa kala xukumi, cid bay u tala dhiiban karaan. Waa sida hadda lagu dhaqmo oy dhihi karaan adaan kuu kalsoonnahay, adaan xaajadii iyo garta kuu qoor dhiibanay, na kala xukun muxakamkaa weeye. Waxaa dhiibanaya walaayadayaa dhiibanaya nin isagu tasarufkeedale sebi wilaayo ma dhiiban karo, majnuunna wilaayo ma dhiiban karo, nin safiiho maxjuurana wilaayatu maal ma dhiiban karo. Haddaba hadduusan ninkii addoonkaana wilaayo ma dhiiban karo, sababtoo ah laa yamlikuha maba lahba. Walmar'atu laa tamliku wilaayata nikaax, maxay dhiibataaba marka. Faaqidu shay laa yucxiihi, nimaan isaguba lahayn waxay kala mid tahay baabkan dadkan tasaruf inay ku tasarufaan xaqba u lahayn.
qofku wuxuu inuu ku tasarufo ama iska daayo cafiyo ama qabsado xaqa u leeyahay buu dhiiban karaa. Haddaadii xukunti iyo haddaadiga xukuntaba amarkaygii waa dhiibtay, waa inuu idan bixin karo. Nintiisiiba lafihiisaanu idni karin, cid kale ii tali inuu yidhaahdo saa rabta iga yeel, taasi waraan meesha kuba jirin weeyo. daahirka nusuusta baabu lmuxakam fii cuquudi nikaaxi ma geli karo. lidalika mutaakhiriinta qaar ka mida masaa'ilkaa markay ku wareereen, sida maxamed ibn cali shawkani raximahullahu tacaala, rag la mida masaladaa markay waxoogay gedgediyeen ay wadwadeen ee meel la gaarsiiyey, waxaa la yidhi qaadina ma jiri xaakima, qoftiina weli ma laha, maxaa la samayn? isagu gabagabadii wuxuu yidhi ninun muslimiinta ka mid a, iyadu horta ma tilmaaman karto yidhi ninna, sababtoo ah tilmaamashadeedu kuwaasuun booskii xaakimka ugu yar dhowi ha la geeyo, laakiin wadaad meel qayilaya ama marduuf qaada loo qaaday ama waxoogay shaah loo tuuray, waxaa la yidhi waxay dhaheen ilma sebi oo dayndoona ama hadaydaya zamankan waa la arkay oo guriga intii laga soo diray, waxaa la yidhi rubca sankaroo noo soo dhiib baa lagu diri leh, samankanaa la arkay sheekh dilaalana samankanaa la arkay baa la yidhi. wuxuu kuleeyahay kuwa waxaa ku shaqaystaay hebel maalmaha wax la kala tuuro ma haysaa buu leeyahay, qolo gaari lala raaco waxoogay u dhiibta oo uu soo noqdo la kala tuuru rabaa. marka ninka meesha dariiqaba u taagan dilaalka ah ee dariiqaa isoo raadiya leh qolo la raaco banaankaana usoo kala tuuro, kaasoo kale isaga laftiisa waa faasiq ardaalehe, kaasi sharcan xil ma qaban karo. kadib wuxuu yidhi walaa yajuusu ma banaana an yusarixa bikhibati muctadati. halkana wuxuu kaga hadlayaa mualifku raximahullahu tacaala, qofku gabarta markii uu rabo haweenta inuu doono rabo, doonitaankan waxaa laga hadlayaa inuu guur kala hadlo markuu doonayo, laba mid bay noqotaa, qof dumar oo la qabo iyo qof aan la qabin. qof dumar oo la qabo shukaansigeedu iyo inaad guursato kala hadalkeedu sharcan xaraam wey, sharci ahaan xaraam wey. sheekh cabdullaahi la yidhaahdo wa sheekh cumar faaruq walaalayhiin baa wuxuu iga sheekeeyey nin baa naag nin qabo buu la soo cararay buu wadaad buu ula yimid buu yidhi wadaada igu meheri, wuxuuna ku yidhi buu yidhi naagta nin baa qabay, ninkiina ma furin, waan heshiino waan kala soo tegay, wadaada igu meheri. kaas wuxuu ku yidhi naa ma ogeyn adoo nin leh inaada nin kale u meersamaynayso maad ogeyn? kaas waxay tii haa, wuxuu yihi waryaa adigu naag nin qaba inaad mar labaad la meherin kariso maadan ogeyn? haa, maxaad rabtaan aadnoo isu meherisaan rabnaa, maxaad bixinaysaan? qaalin baan bixinaynaa kaalay yii isukiin meeriyey yii. markii la maqlay baa wuxuu yihi culimmadii magaalada joogtay oo dhan baa is urursatay oo wadaadkii waa gogol loo qabtay, waxaa la yidhi naag nin qabo oo og tahay oo kuu qiratay sharcigaad ku meherisay nin labaad ugu meherisay baa gaar rabnaa. markaas wuxuu yidhi wareedaaya qoladan sidaa rabta iyagoo sidana ahlu tawxiidba ma ahe, maqaalinteeda waa ilaahay buu kuwan ahlu tawxiidba ma ahe, maqaalinteeda waa ilaahay. laba kaaga muuqata wadaadka qaalintiisa u daran, qaalin bixiye qiil ma waaya horey loo yiri. mid kalena waa dhici kartaa caamoy wadaadka wax idiin maluuqaya inaan muslim bati inuusan rumaysnayn baa dhici karto, uu idin siiyey xukmulkufaari uu idin siiyey sida ninkan, wadaad baa ii meheriya waad ordaysaaye, diinta markuu meel kale u waayey laba gaal inuu idinku xukumay xukmulkufaari uu idin siiyey baa dhici karta. wuxuu yidhi ahlu tawxiidba ma aha labadana kolaba iswatee sidaa israalleehe, ani maqaalinteydaan waayaya ahlu tawxiid maahadaan uga jidaa, marka iska jiro
haday idin qilday qaar baa gaala ahaan idinku qildaya, laakiin siuusan qaalintiisa u waayin inuu gaalnimo idin xukumay uu idinka qariyaa. haddaba haweentii aan la qabin labay noqotaa, haween ciddad ku jirta iyo haween ciddad dhammaysato madax bannaan. tan madaxa bannaan ee ciddadaan ku jirin de guri waa laga xaajoon karaa ee waa laga wada hadli karaa iyadoo adaabteeda sharciga la ilaalinayo. haweenta ciddada ku jirta guur ma lagala hadli karaa? waxaanu leenahay laba weeye ciddadu bitifaaq ilfuqahaay, ciddo rajciyo uho dalqadii koowaad ama dalqadii labaada, iyo ciddo ay saddexdii ama ka dhammaatay ama qof geeriyooday, nin geeriyooday xaaskiisii ah. tan ciddadii rajciyada ahayd ee ninkii u noqon karta maya, si toos iyo si dadbantoona ogalama hadli kartid. naagta haweenta ee ciddada ku jirtee laga geeriyooday ama dalqadihii saddexdaa dhammaadeen ee talaaqulbaa'in ay yidhaahdaan, ama ciddatu lfaskhi ku jirta iyo waxaa lamidka ah, guur ma kala hadli kartaa? haa oo maya, erayga ma caddayn kartid, laakiin waad aga marmari kartaa iyo sarbee baad samayn kartaa. walaa yajuusu ma bannaana an yusarixa inuu caddeeyo qeexo oo qayaxo bikhitbati muctadatin haween ciddo tirsanaysa doonitaankeedii iyo rabitaan guur inuu caddeeyo anaa ku rabay inaan ku guursadaan rabaa uu ku yidhaahdo ma bannaana. wayajuusu waxaase bannaan an yucarida lahaa inuu u sarbeebo hadal ay ka garanayso in rabitaan iyo damac jiro inaad tiraahdaa bannaan. ereygaasi qaybna nasan iyadoo marfuucay alfaadda qaarkood soo aroortay oo faatima binti qays radi allahu canha waardaaha markii ay ku jirtay ciddada nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee naftaada taladeeda hana dhaafinin buu ku yidhi. saas darteed heblay, dee haddii waktiga la gaaro aan kala war qabno waa dhihi karaa. wuxuu kaloo dhihi karaa dad badan baa ku sugaya, safkuna waa dheer yahay, in badan oo ku rabtaa jirta. ogow hadda waktigu unbaa la sugayaayo waa lagu irdawareegayaa. erayo sidaasoo kaleeto oo dadban waa dhihi karaa. walaa junaaxa calaykum fii maa caradtum bihi min khitbati nisaa'i aw aknantum fii anfusikum, wax dembi a ma laha wixii aada sarbeebtaan ee yeelahaaga marisaanoo rabitaanka dumarka ciddada ku jirta inaad rabtaana, amaba caloosha aada ku haysoodan cidna u sheegayd u sheegano aada leedahay ciddadu markay dhammaato meesha aad isku daydid. intay faatima binti qays ciddada ku jirtayna laba nin oo kaleetaas baa la hadashayo tirihida waa lagu sugaya ay ka warqab, midna abuljahbi buu ahaa, midna mucaawiy u ahaa. nabiga hadalkiisii way yeeshoo ciddadii markay ka dhammaatay bay u timid oo waxay tidhi ciddadiina waa iga dhammaatay, raggaana waa ila soo xiriireen, oo markuu markuu yihi labada nin bay iska daa, midna hangool buu kaala daali, waa nin dil badan oo gacanqaad badan, midna waxoo ma haysto waxoogay biilkaaba ciriiri kaga jiraa, isagaaba wuxuu yahay waliyastacfi fi ladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yuqniyahum allahu min fadlihi, ilaada waxeshaadada waxba haysanin xiliga culaysta bini-aadam mas-uuliyadda isku qaadin baa la yidhi, ilaa ilaahay wax kaa siiyo. inta haddaad waxoogay xaajo baahi dal joogi weydana fa calayhi bisawmi fa innahu lahu wijaaun, halka ha maro. marka saa darteed sarbeertaas waa la ogol yahay. fii maa caradtum bihi min khitbati nisaa'i, adugu hadalka si cad ha u qeexin laakiin aga marmari. wayankixaha inuu guursadaa bannaan bacda inqidaa'i ciddatiha, ciddadeedu markay dhammaatay kadib inuu guursada waa u bannaan tahay, si dadbanna ula sii hadlo inta ay ciddada ku jirto oo waxoogay hadalka usii aga marmariyo. wanisaa'u haweenku aye halkaasa ku deyneynaa wallahu aclam. horta insha allahu tacaala intaanan su-aalaha gelin
muxaadaradii habeenkii hore baaqatay, habeen dambe jimcada aan ka hadli doonaa waxyaabaha marketingka ama suuqa dadka la keenaya ama multileyaga ay yiraahdaan, multileyer marketingka ama network marketingka ay yiraahdaan, habeen dambe aan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Sidii Sheekh Shariif idin sheegayna, dacashiradu saddexda qaarkood waxay ku fiicnaan lahaayeen qofkii lahaa inuu faahfaahin ka bixiyo oo la arko. Ninka su-aasha bankiga weydiiyey lacag 250,000 aan loo dhiibay, bankiguna waa islaami uu leeyahay, 20,000 buu goosanayaa, 230,000-na wuu soo celinayaa, oo khidmad baan u goosanayaa uu leeyahay, warkani ma hufna, ma cadda. Qofka ha ii yimaado oo say tahay si fiican ha igu sheego. Anigu lacag intii banki la iska dhigay, tiro go-an baa khidmad la isaga qaatay la leeyahay, iyo bankiye islaamigaa saa samayn, suuradaas ma fahmin oo ma aqaan. Qofka yidhi aabihii dhintay, gurigana ka tegay, laba wiiloon isku hooyo ahaydna wuu ka tegay. Qofkaa warkiisu iyo eeddadii baa joogta oo aabihii la dhalatay, horta eeddadu dhaxalka waxba kuma laha, waa qaraabo gudwey. Labada wiilna way isla ekaysanayaan. Waxaa intaa soo haray dad kale hadduunan jirin, labadoodii hooye ma nool yihiin. Hadday nool yihiin ama qaarkood nool yahay, markuu duqu dhimanayay, aabihii dhimanayay, xarig guur ma isu hayay? Haddaan isu haynin isuma haynin, laakiin hadday labadaba xaasaskiisii ahaayeen ama midkood xaaskiisii ahayd, sumun bay qaadan. Sumun minbaa taragtum, sumunka ama hal mid baa qaadan, laba hadday noqdaanna way qaybsan. wixii soo haray haddaan dad kale maanu sheegin dhaxal jirin, labada wiil baa nus iyo nus u kala qaadan. Intaa wax ka duwan hadduu jiro, isagana hayla soo xirin oo hayugu yimaado. waxaa canshuurta la yidhaahdaa dhammaan ma xaraam baa, mise qaar xalaalaa jira. canshuurtu hadda magacyada badanay yeelatay, waxyaabo badan baa inta aan ogahay aan garanaya la isku xambaaraa. waxyaabaha inta badan la isku xambaaro baa waxay isugu jiri karaan wax xalaal iyo wax xaraama. xoolaha takada laga soo dejiyey ama garoonka diyaaradaha laga soo dejiyey, qalab baa qaada, shaqo loo qabanayaa jirta, meeshii waa la sameeyey takadan oo kharash baa ku baxay dayactirkeeda. sharcan waxaa bannaan qof kastoo wax ka soo dejiya ijaar in laga qaadaa bannaan. ijaarkii haddii lagu daray wax taxation iyo canshuur loo yaqaana lagu daro, xaraam wada noqon mayso. laakiin wixii ijaaraadka lagu lahaa haddii gaar looga qaado, waxa kale dulsaarta laga qaadayo. xadiidkii imaam muslim wariyey baa wuxuu ahaa innabigu gabadh uu ku yidhi, laqad taabat towbatan low taabahaa saaxibu maksin la qubilat. toobadu waxay toobad keentay qof kaloo dembi kala galay iska badaaye, xataa canshuur qaada hadduu toobad keena laga aqbali lahaa. marka canshuur qaaduhu dadka baadaya yaanyada laga gadan laayahay inay dembi weyn iyo kabaa'ir tahay baa halkaa ka muuqda. gabar walaashay ayaa ninkeedii aabihiis u ballan qaaday 2,000 oo dollar, uusan dirin, ayuu dhintay wiilkii. ballanqaadka ma lagu leeyahay wacdigii iyo ballanqaad inuu lacag bixiya ninkii ballanqaada ama gabar ama wiil ha noqdaa wuxuu ballanqaadiye. ballanqaadkii ilaa uu fuliyo oo guduriyo qadaa'an laguma xukumi karo, laakiin diyaanatan waa laazim. wixii cahdi qaado inaad fuliso in laga bixiyaa fiicnaan lahayd, ama qofkii loo ballanqaaday uu iska cafiyo. salaan kadib waxaan ahay nin 4 xaas leh, waana ku dadaalaa inta badan in aan simo xaqooda, waxayna ii kala degan yihiin 4 xaafadood oo kala fogfog. mid ayaa u dhow goobta aan ka shaqeeyo, waxay iigu tiri maalin kasta aniga ayaa qadada kuu samaynaayo. aniga waan ka diiday
oo xaquuq ayaan ka baqay ma laga cuni karaa? Masaladan way noo soo socotaa. Alqasamu bayna azawjaati, sidaa xaqa loogu qaybinayo waxba minhaaj lama hor ordee, halkaasay noogu imanaya warka sug. 10 sano ayaa nin iqabay, waxna uma dhalin, cilladana waa aniga. Dhaqtar ayaan u tegay, wuxuu igu yidhi waa in lagugu abuuro oo biyaha laga qaado oo adiga lagugu abuuro, sidaa ma bannaan tahay? dadkana waxaan ka codsanaya isoo duceeyaan, horta ilaahay duriyo saalix oo khayr qabta allaha ku siiyo, inta haysana allaha u suubiyo, intaan haynina wax wanaagsan allaha siiyo, inta waxuun ka haysana allaha wax wanaagsan ugu daro. masaladaasi haddii dhakhtarku uu aamin yahay, waxa la qaadayana ninkaagi ood isqabtaan biyihiisi yihiin, waqtiga lagugu shubayana weli uu nool yahay ood isqabtaan, way bannaan tahay oo dhib ma leh. waxaan tufululanabiib iyo talqiixu sanaaci la yidhaahdo suwarka bannaan buu ka mid yahay, laakiin xasuusnow shuruutu, marka laga qaadayo ilaa xidligaa lagu shubayo waa inuu ninkeedii yahay isqabaan. haddii ninka laga qaadood kadib isguursataan, xaaraan wey. haddii intii laga qaado kintaan lagu shubin ka hor ama uu dhinto ama ay kala tagaanna, xaaraan wey oo ma bannaana. ninkii biyahanayn haddii laga soo qaadana ma bannaana. dhakhtarku hadduusan aamin ahayn oo lagu kalsoonaynna oo mid kale ku guhoos marin karana, iyana ma bannaana. intaasan iyada kaga gaabsanaya masalada, oo masalo dheer oo culimmadu qoraallo badan ka sameeyeen. sheekh, haddii aan guursaday nin meel fog jooga, aan sharci haysan, ma u safri karaa? haddaad maxram hesho, haa, waad u safri kartaa. asalku se safarku waa in maxram loo helo wey. sheekhow, cunug aad awoowe u tahay, haddaad wax u hibeyso ma ka ceshan kartaa? haa, ilaa fiimaa yucطi اlwaalidu waladahu, aabbihii awowgu isku xukun bay qaadana way soo gelayaan. haddii aan rabo inaan guursado gabar ahlu kitaab ah, yaa walaayadeeda qaadaya? waan ka soo hadlay sooma, masaladaa waan soo marnay, su-aashaa ka soo horeysay baan u malaynayaa. nin dhakhaatiir lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen inuu dhalaynin, haddii ilmo loo dhalo asagana uu diido, ma dhaxlayiin aabbaha? hadduuba diiday inay dhalay, qaraa'intuna ay caddaysay inuusan dhalaynin, ilmahan sharci darrak mid ku yimid ahaa? calaa kulli xaal, diidadaas baa dariiqa sharciga ee baabu licaanka la marin, ilmahana hooyadii baa loogu abtirin, nasab iyo dhaxal iyo waxbana ninkaa wadaagi maayaan. sheekh, bal ka waran ilmaha uurka ku jira sidee buu wax u dhaxlayaa? markii ilmahu uur ku jiro, dhaxalka dadkii haddii loo qaybinayo waxaa lagu xisaabini inuu wiil yahay, xoolahan garba la dhigi. markuu dhasho hadduu wiil noqdana waa xisi buu qaadan, haddii uu gabar noqdana intii uu leeyahayna wuu qaadan, inta kalena dib baa loo qaybin. saasaa loo dhaxashiyaa. su-aasha labaad, haddaan tukado aniga oo aan weyso qabin, salaada ma soo celinayaa? haddaad asna waqtigii oo jooga xasuusatayna waad soo celin, waqtigii haddii uu baxayna waxba soo celin laguguma laha. qofku salaada si ahaanba hadday si uga qaldanto ay ka xumaatay, inaad salaada waqtigii dhexdiisa hadduu wax ka qaldanaa la soo celinna, almusii fii salaatihi baa asalu ah, salli fainaka lam tusalin, layidhi salaadii joogtay. tii horena soo celi lama dhihin. cumar oo aan tukanin isaga iyo camaar, iyo camaar oo tayamumkii qaldayna salaadihii hore soo celiya cidima dhihin. naag ayaa dhashay gabar, gabadhiina waxaa guursaday gaal,
talyaani ah. Hooyadeed ayaa lahayd hanti, waxayna ku wareejisay gabadheeda. Sayna dhaxal u gelin, gabadhuna waa madi miya, waa madi keligeed bay ka tagtay. Masaladan hooyadii xoolihii wareejisay, mina dhaxashiyada rabtaan halaga rabaa shagii xog waran weeye, haddii xoolaha laysku qabsado waa idin kala xukumayay kaan. Sheekhow, maxay shareecadu ka qabtaa nin sheekh loo yaqaano kaye? Waa la ismaagay, waa la soo galay. Nin sheekh loo yaqaano oo markii ciidamada Itoobiyaanku waddanka soo galayeen iyagoo ka gudbaya degmooyinka Soomaaliya ka mid ah, inta masjid ka istaagay yiri, hadda ayay dadka muslimiinta u bannaan tahay inay Alle mahdiyaan, faraxsanaano oo ku farsanahay soo gelitaanka. De qofkaasi falka uu sameeyey, ereyga uu ku hadlay kalimatu kufrin weeye, laakiin cudurdaar inuu yeeshayo jahli iyo waxyaaba lamida yeeshaa laga yaabaaye. Mawaanicdii iyo shuruudii bal eega, intaydan tallaabo iyo fal ku tallaabsanin. Leendhiir qof muslim ood ku qaldantay qadiyad sahlan ma aha. Gabadharka marka la guursanayo, iyadoo ninka ma iska fiirin kartaa? Haa, way fiirin kartaa. Aslanba guur iyo guur la-aan ba haddaan shahwo jirin inay daawato marba dhinac ka joogsato ee u bannaan tahay baan horey soo diri. Marka inay aragtana ninka aan arka ay tiraahdana xaq waa ay u leedahay. Iyadoo taladan wax ku leedahay way soo socotaa, ee minhaaj lama hor ordaa la yidhi. Wiil ayaa gabar masaafo la aaday kow, iyagoo wadada maraayo ayaa tooko heshay, tuugo heshay, kadib rasaas ayuu ooda kaga qaaday. Wuxuu yidhi kadib iska dheh, way dhimatay gabadhii. Ciddii waxay dhaheen wiilka ayaa dilay, ee hadnaloo qisaaso. Wiilkiina wuxuu dhahay Ilaahay amarkiis ayay ku dhacday. Ninku xabada uu ka saduu ku dhuftay, horta iyadu fii tariiqi lmacsi ay ku dhimatay, hadday muslimeyd allah u dembi dhaafo. Isagu markuu xabada hadduu iyada ula qastayna waa baabu lqisaas. Hadduu nimanka iska celi lahaayo ay ku dhacday kama uga dhacdayna, wamaa kaana limuuminin an yaqtula muuminan ilaa khata'an waman qatala muuminan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi. Magtibaa ninkaa lagu leeyahay, qisaas laguma laha, hadduusan ula qasdin. Wuxuu yidhi waxaad noo sharaxdaa ninkii addoon gadanaya inta loo baahan yahay in laga fiirfiiriyo, wuu fiirfiirin karaa wax looga jeedo. Noo sharax ma ahaan u malaynayaae wax kalaa warkaa ka dambeeya. Waxaa weeye wixii asal ahaan xudunta iyo lowyaha inta u dhaxaysa kama eegi karo. Kow, cala raajixna inta laabteeda iyo caloosheeda iyo dhabarkeeda kama eegi karo. Gacmaha, madaxa, timaha, lugaha, dhudhumada, gacmaha cududaha, inahaasuu eegi karaa baa looga jeedaa. Waana soo tilmaanay markaan soo maraynay, waxaad iga jaahil bixisaa ninka afar xaas qaba hadday jannada wada galaan
maxaasas ayay ugu noqonayaan jannada dhexdeeda afartuba. daahirka xadiidku laba unbaa ka raaci doonta weeye daahirka xadiidka laba inay ka raaci doonaan weeye tii raalliya noqon lahayd baa la rabaa. miyay weysada iga jabisaa islaantaan qabo habaryarteed? de horey baan usoo niri cala saxiixi daahirka nasku taabashada ama dembi ha noqoto ama wax cudurdaar sharcan la ogolaadoo kama iyo ku dhacay ha noqotee, sida saxiixaa dumar taabashadood gacan weyse ma jabiso madhabka shaaficiyada masalada waa laga xoog badan yahay. artigay islaantu qabo ayadana weysada miiga jabisaa? jawaabta tii hore ka gara wey. gabar walaalkeed uu yahay reera muqaadaraad, qaraabo kaleena aysan joogin, yaa leh wilaayadeeda, wilaayadeeda qaadigaa iska leh, hadday saad u sheegaysa tahay wey, oo cid kale oo lala xiriiri karo la heli kara aynan jirin. ninka wuxuu yidhi kabahaada sutro ma ka dhigan kartaa? asalku kabuhu hore inaan la dhigin weeye, intaa garanaya laa nasan wainamaa qiyaasan awlaa wey. nasku wuxuu sheegay kabaha in la dhigto hoostaada ama dhinacaga biixda, wuxuu diiday midigta in la dhigo. riwaayadda qaarkood baa ku cilleeyey in malaa'igii midigkaa jirto. taa haddii malaa'ig darteed loo diiday, xadiid kalena yidhi qofku markuu tukanayo fainamaa rabbigii baa bayna yadayhi fainamaa yuriiji rabbahu bayna yadayhi, oo rabbigaa horay kaa jiro oo candhuuf salaada marka lagu jiro midig iyo horay loo diiday in midigna mala kaa jiro horena rabbiga aada la munaajoonayso, labadaba haddii wadajir loogu diiday candhuuftii labadaa cillo, tanna labadii cillo middan la sheegay in malaga dhinacuu kaa jiray la ixtiraamo, waxaa ka sii mudan ixtiraamka munaajaadka rabbiga dhinacuu kaa jira aada ixtiraamto. nasan maaha laakiin qiyaas awluhu kabaha hore inaan la dhigin weeye. marka masalo labaad buu ninkan weydiinayaayo wuxuu leeyahay haweenay xayd qabta kitaabka ma qaban kartaa? marar badan baan ka soo hadallayo waa laga fiican yahay, laakiin wax dembi nas oo ka dhigaya garan maayo. wuxuu yidhi haddii qof aan maqaaxi geeyo oo aan dhaho raashin siiya lacagta anaa bixinaye kadib aan diido, yaa lagu leeyahay lacagtaas? lacagtaadaa lagugu leeyahay nimankana adigaa u damaanad qaaday lacagtaa bixinteeda? badanayo tan su-aal maaha fara, tan ma su-aal ba, tan su-aal ba, tanida xagga iga dhigan, hadda waqti loo helo waa la arki doonaay. ninka kale su-aashu le ma bannaan tahay in la eego intaad warka TV ga akhrinaysid ana dumar in la eego ma bannaan tahay miyaa? muxuu yidhi inanta warka TV ga akhrinaysa maya soodaawo aragti egidii usoo maaha. heesaha ma la dhegaysan karaa maalmaha ciidda ah? heesuhu haddii ay tahay waxuun dhallinyari iyo qaadqaadayaan eray xunna uusan ku jirin insha allahu dhib ma laha, laakiin heesaha aan naqaano ee hoballadu qaadaan ee qaabaqaab loo jiido muusikada iyo kabankana la raacraaciyee lala socodsiiyaay ciid iyo ciidlaantoona dembi weeye, masaamiru shaytaan weeye. markay hoballo waaweyn adduunka la ciseeya bataanna dad baa iyagoo noolnool daanyari iyo doofaaro ilaahay u bedeli doonaa, sida xadiidkii cimraan iyo caayishiya abi umaamo uu sheegay. qofkii ku dhashay nikaaxaas qudbosirada ah kuna weynaada maxuu noqonayaa xaalkiisu? haddii uu wanaagsanaada dee oo isagu ilaahay ka baqo oo mumin oo fiican buu noqonayaa. soo intaa hadduu xumaadana isaga dembigiisaa loo raacan
duqaydana dembigood iyagu u yaallaa haddaanay cudurdaar yeelanin. Haddii qof dhinto hal gabar oo gabadhiisu dhashay, hal gabar keliya oo gabadhiisu dhashay ma dhaxlaysaa? Bintul ibni soma gabadhiisu dhashay maya, waa dawul arxaamo. Dawul arxaamku cinda fil madhabi dhaxalka waxba kuma laha, laakiin daahir nas baa wuxuu tilmaamay haddii qaraabadiisii kore la waayo, alkhaalu waarisu man laa waarisa lahu, abtigu buu dhaxlaa, ciddii wax kale dhaxal la waayo maxaarintaa la siin, gaar ahaan xilligan aan baytulmaal ku jirin. Haddii naag ninkeedii uu hal dalaaqo ku furay ay dhimato intaan ciddadii dhammaan, xoolo badanna ay ka dhimato, markay dhimatay kabacdina uu ninkii yidhaahdo waxaan ku noqday intay nooleyd dhaxalkii mu wax ku leeyahay, ninkani waan ku noqday uma baahna. Talaaqa rajciga, talaaqu hadduu rajci yahay, intay gabadhu ciddad ku jirto dalqadii koowaad ama labaad tahay, koodii dhintaba ka kale nool baa dhaxli, isagoo hadduu dhintana way dhaxli, iyadoo hadday dhimatana way dhaxlioo xukmu zooja bay qabtaa. Hooyaday ayaa dhimatay, waxayna ahayd qof salaada aada u jecel, salaada ma u tukan karaa maya? Tala saxiixi salaada uma tukan kartide, waxa ugu fiican sujuudana ugu ducee, sadaqa jaariyana u bixiyo, masaajid iyo meel ceel biyo laga cabayo wax ugu dar ajir joogta ha u socde. Dumarka indhashareerka wadato qof ajaanib agtiisa markay ku tukanayso indhashareerka ma qaadaysaa wejiga inay bannaysaay? Waa qasab, wejiga way iska qaadi, waxayse samayn kartaa waxa la yidhaahda sadlig iyo soo raaricin. Intay soo dayso goortay sujuudda agteeda joogta, haddayna rabin in la arko, intay saa marada iska tiraahdo inay wejiga dhulka saarto waa loo ogol yahay. Hadday ka baqayso khawf iyo cabsi jirana, hadde way isaga tukan iyadoo keeda qabta. Baabu daruuraad baan gelina u qildayna, haddaan shaaficiyana ka waran qofkii marsado daawo madoobayso salaada ma ka ansaxaysaa? Salaaduna way asixi, wuxuu sameeyeyna dambi weeye. Xadiidka ibn Cabaas ee saxiixa Abu Daawuud iyo gheyrkii wariyeen baa wuxuu ahaa aakhiru zamaanka waxaa iman doona qowmun yakhdabuuna bisawaadi, qolyo madoobaysa madaxa marsan doona iyo meelaha timaha, ka xawaasili lxamaami, madaxii cadaaba baashan qoolleydaa luqunteeda madowgeedoo kale ay u ekaan doonaan. Laa yuriixuuna raaixata aljannati, jannada carafteeda dadkaa ma heli doonaan. Marka arrintaa iska ilaali. Haddii aan dhaho xawaaladaha mid ka mid ah lacagta iga sii dir, ama aan dhaho kaarka ka qaado, kaarka ka qaado may kaarka ka xoqo lacagtaada, ribo miyay igu tahay? Lacagta xawaaladda kaarka ka xoqada ma garanaya anigee. Lacagta xawaaladda hadday sarif geli doono xaaraan weeye, haddaan laakiin doolar lagaa dile doolar geyn doonto walow shubha ku jirto, waa wadaadaan dambe way ku yar qiildayayaano qiilday baa jira, shubhabayana ka madhnaanine. Inay shubha ka madhnaynna waxaad ka fiirisaa Buxuutun fi liqtisaadi lislaami, ijtimaacu sarfi walxawaalat, sheekh Cabdallah bin Maniic markuu ka hadlayo, ama arriba walmucaamalaat almasrafiya markuu ka hadlayo, sheekh Cumar ilmatrak markuu ka hadlayo xawaalad iyo sarif isu yimid markay noqdaan weeye. Nin muslim ahaa wuxuu yidhi, sheekhow ma la dhaxlayaa nin muslim ahaa oo ridoobay, xoolo badanna ka dhintay, caruur iyo xaasasna ka tegey? Haa, way dhaxlayaa, dadkiisii baa dhaxlaya. Muslimiinta ahaa say saxaabada qaar xukumeen ayna yidhaahdeen alislaamu yaclu walaa yucla, saasayna salafkii bad badan oo ka mida qabeen. Walaal waxaan ahay wiil aan weli guursanin, waxaan rabaa inaan xajiyo, laakiin waxa aan haysto ma u kala go'ayaan xaj iyo guur. Hadduu xooluhu xaj gaareen, xajkuna waajib kugu noqday,
de waajibka horumarintiisa waajib kugu ah. Hadduusan xajka kugu waajibin adigana haddee iska guurso ilmo bilaa aabbaha ma dhaxlayaa kii dhalay? waxaan u malaynaya aabba sharci ah hadduusan ahayn oo ilmo xaaraana uu yahay maba dhaxlayo, hooyadii buu ku abtirsana, aabbaba uma aha kaasi. maxaa ka dhexeeya, waxba iskama gelin. waruka yani waqti waa dhammaaday, intan maan dhammayn. haddaan waqti helo kuwan maan fiirin, kuwa allah u naxariisto. sheikh gabadha muslimadda ah ma tegi kartaa meelaha dumarka lagu qurxiyo oo ay dumarka gaalada leeyihiin? waxaana rabaa inaad noo ducaysid, qof ayaa naga xanuunsan, qof baa idinka xanuunsan, iyo muslimiinta intii dhibanba dhibka iyo xanuunka allaha ka qaado, intii dhibanna dhibka allaha ka qaado, inta caafimaadsanna caafimaad khayr qaba allah uga dhigo, xanuunkii dadkaa marayna ilaahay subxaanahu watacaala ajir iyo sawaab ha ka siiyo. waxay ku xiran tahay masalada, masalan xalay soo marnay, qofta gaashii markay dumarka muslimadda eegayso ma sidii nin ajnabi ay ka tahay mise sidii dumarka muslimiinta ay ka tahay? waxaynu soo rajaxnay sida dumarka muslimiinta inay cala saxiixi ka tahay. saa darteed madaxeeda way arki kartaa inay taabatana dembi ma aha. hadda timaha ay u qurxiso wax kalaa hadduusan ka dhacaynin, intaa tii muslimadda iyo kaafiradii halkaa isaga mid weeye, wax kale haddaan laga baqayn. sheekhu ka waran haddii nin taajir ah guryihiisa mid ka mid ah uu siiyo xaasaskiisa midood, isaga oo caafimaad qaba, xaasaska iyo caruurta kale ee uu dhalayna ay raalli ka yihiin, maxaa loo ictibaarinayaa? ma la aqbalayaa? haa, hadday kuwii kalean raalli ka yihiin, tii warafadaba soo lama dhihin, kuwa kale hadday ogolaadaan waa loo ogolaan, taasi dhib ma lahan. hadduuna caafimaad qabay, intii xuquuqda kula lahayd ee la sinnayna raalli ka yihiin, war kalaa iman lahaa haddaan laysla ogolayna. waalidkay haddii uu dhinto, wax la cuno ma u sadaqayn karaa oo waqti ku qasisnayn sida 12 bil? masalada wax la cuno ma u sadaqayn karaa? haa oo maya. haa oo maya markaan leeyahay, haddaad masaakiin wax siiso oo amad makhaayad geyso ama raashin aad karisay aad siiso oo niyootiilahay aabbaha iyo waalidka inu ajir ka siiya way bannaantahay. laakiin cuntada hadday tahay xoolaa la qali oo dadkaa laysugu yeeri oo xusbaa xogay loo samayn, hal marba ha noqotee xabaalqodii waxa dooni ku magacow ama agas dhe qaarkood sida ay yidhaahdaane, haddii xoolo la qalayo oo xoogay isagii laga dabageynaya hal gool iyo hal kurus weyn laga dabageynayo tahay, laa caqra fi lislaami, xadiidka abu daawuud uu warinaya saxiixa, qof xoolo loo qalay oo laga dabageeyey ma bannaana. hadba qaabkaad u samayso baa wax badan ka bedeli, waayo soomaalidu dhaqan baan leenahay. haddii nin gabadhiisa igu dhaho waan ku siiyey, oon dhaho waan kaa aqbalay, saas ma ku qabaa iyadoon markhaati jirin? tan meher ma aha. qofka ereygiisu waxa weeye curfi marka uu jiriya dhaqan, ereyga curfiga iyo dhaqanka sida uu dhigan yahay baa lagu xukumaa, qofkii yidhina sidaa curfi iyo dhaqan ereygaa loo isticmaalo un weeye. qofkii lagu yidhina macnaha lagu yidhi sida isaga uu jecel yahay raba ma aha, waa sidii curfi iyo dhaqan ereyga uu keenayo. soomaali haddaan nahay, gabadha waan ku siiyey waan ku meheriyey ma aha. carabta carabiga iyo sharcanna waxaa jira khitba iyo nikaax baa jira, doonitaan gabar la doonay oo reerkoodii ogolaadeen iyo nikaax iyo meherku waa kala laba. mar gabadhii waan ku siiyey iyo waan aqbalaydu in gabadhii lagu siiyey weeye oo lagu ogolaaday inaad guursatood kala xidhida reerke, gabadha laguma meherinin, meherna ma dhicin, curfigeennuna intaan aqaanna ma aha gabadha isii waan ku siiyey wax laysuguma meheriyo. saa darteed ereygan waan ku siiyey iyo waxa ijaab iyo qabuul baa dhacaydii fiqiga ahayd ma ku dabaqi kartid. asalku xaqiiqa luqawiya iyo xaqiiqa curfiya, xaqiiqa sharciya markay ka hadlayaan
qadiyadan qadiyada xaqiiqa alcurfiya geli erayga curfiga iyo dhaqanka dadku markay erayga isweydaarsanayaanna wixii dhaqan iyo isticmaal ahaan looga jeedo buu sharcan xukunkiisa qaadanayaa ma aqaana waad inoo sheegaysaan haddii dhaqanka soomaalida aan intaan aqaano ma aragay kaga jirto anigoo gabadhiinina siiyay iyo waan idin siinay iyo waan ku siiyey gabadhii baa meher looga jeedaa iyo caqdigii nikaaxa looga jeedaa yaa ku garanaya dhaqankeenna saas darteed baa marka la wada joogo gabadhiina siiya waa idin siinay meherkiina noogu dara waa idinku daray weli loogama jeeda inay mehersatay ataa meherkana ku daraydaas markaasaa waxaa laleeyahay wadaadkii iyo wiilkii gabadha guursanayay isku soo dhawaada ama gacanta keen way naga xumaatay waayahan dambe waagii hore nimankii mogtay guurkiiba hadda markii la fududeeyey baabiil iyo wax laga heli jirayna waa ku yar fakaday guurkiina waa iska sahlanaaday waagii hore intii gacanta gacanta loo geliyo oo jilbaha ku fadhiisa la yidhaahdo oo indhaha isku qaba la yidhaahdo oo carabi adag iga daba akhri la yidhaahdo buuku dhidido baa wixii laga rabo oo bislaan jiray inuu bixiyo sama hadda annaguna iska fududay culayska saan u lahayn baa dad badan meelahay biil ka heli jireen waxoogay biilkii ka jarray marka waa guurku laakiin waagii nabiga calayhi asalaam nabiga lalama soo dooran jirin gabadhaydi ninkan u meheri lama dhihi jirin kaalay gabadh baan wataa ii meheri nabiga lama dhihi jirin calayhi asalaam isagoo jooga buu ninkii oo maalinka dambe isyar bedelay war hebu waa sida maxaa dhacay xasidii hore ma tiide aroos baa ka rasuulkii aroos baa ka soo baxay uu yidhahd magaalada la wada degan yahay warag casharatu mubasharin biljanna ah warag ugu dhudho waa nabiga calayhi asalaam marka waa dambe ay bilaabatay in sharciga xuduuddiisana la yar ilaaliyo waxoogay shaahana laga qaatay ahayde sharciga xuduuddiisiina ilaaliya shaahina ninba wixii la qumanaado ka sameeya dawaraaqahan dheerdheer ma garan kare waqti wuu dheeraaday ninkii lahaa isagana dib haygala soo xiriiro labadan waraaqood waan qaadan faarax subxaanaka allahu bixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta أستغفرك وأتوب إليك